waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla. Maradona dad badani waxay ku xasuusteen goolkii khiyaamada ee 1986-kii uu gacanta la geliyay ciyaar semifinal ahayd oo ay Ingiriiska la ciyaarayeen. Wuxuu ahaa kabtanka xulka Argentina markii ay sanadka koobka ruxeen xilli ay xirfadiisu xarka goosi ahayd. Wuxuu ku barbaaray xaafadaha isku raranta ee ka baxsan Buenos Aires. Kulankiisii ugu horreeyay ee tijaabada ahaa isagoo 16 jir ah ayuu wacdara dhigay. Waa nin gaaban oo kuusan, uma ekayn ciyaartoyda caadiga ah, laakiin kartidiisa ayaa ka dhigtay inuu noqdo mucjisada kubadda cagta. Laba jeer ayuu jabiyey rikoorka kala iibsiga ciyaartoyda adduunka. Barcelona ayaa sanadkii 1982-kii $4 million kagala soo wareegtay kooxda Boca Juniors ee dalkiisa. Laba sano kadibna Napoli ayaa ku iibsatay $6.68 million. Guulihiisii ugu caansanaa dhanka kooxaha, laba horyaal oo zeeree ah ayuu u qaaday kooxda reer Talyaaniga ee Napoli. Qarankiisa ayuu ku hogaamiyey ciyaaraha adduunka 1990-kii ee lagu qabtay dalka Talyaaniga. Xulka galbeedka Jarmalka ayaase ciyaarta kama dambaysta ah ka adkaaday. Waxaa dhul dhigay balwadda maandooriyaha kokaynta oo uu qabatimay. 15 bilood ayaa ciyaaraha laga mamnuucay kadib markii daroogada jidhkiisa laga helay 1991-kii. Maradona mar kale ayuu kabtan u noqday dalkiisa koobkii adduunka ee 1994-kii, laakiin waa la eryay kadib markii uu ku baasi waayay baaritaanka daroogada jidhka. Kagadaal markii kolkii saddexaad daroogada jidhkiisa laga helay, wuu isaga haray ciyaaraha isagoo 73 jir ah, hayeeshee hagardaamadeeda kamaanay harin. Qabatinka daroogada iyo isticmaalka alkolada isbitaalla ayuu u galay. Miisaan daran ayaa fuulay, mar buu gaaray 128 kilogram. 2004 daryeelka degdeg ah ayaa la dhigay mar uu wadnihiisu si weyn u garaacmay. Kama daalin wuxuu da'yaraan ku bartay, dib ayuu soo diga rogtay. 2008 waxaa loo doortay inuu leeliyo qaranka dalkiisa. Waa isagii qunyar qarankiisa keenay quarterfinalka ciyaarihii 2010-kii. Jarmalka ayaa saquusiyey oo dib u fariisiyey. Isagoo 60 sano jir ah, bishan waxaa lagu sameeyey qalliin dhiig maskaxda ka galay. Waxaa laga dabiibayey alkolada dilootay. Maradona 209 gool ayuu dhaliyey 419 kulan oo uu saftay. Wuxuu qayb u helay biladda ciyaaryahankii qarniga 20-aad ee FIFA. Inuu ahaa haliyey dhanka kubadda cagta ayay dad badani ku xusuusan doonaan, inkastoo iima dhowra ay hareeyeen ifka intuu noolaa.